haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi kusoo dhawaada calaamadaha media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar kombeelka furoda wararkii ugu dambeeyay galmudug labaad oo lagu dooranay gaalkacyo isla markaasina madaxweyne xaaf ayaa garabka ee galmudug isla markaasina kasoo horjeedo xildhibaanadii lagu doortay dhuusmareeb ayaa iminka kaga dhawaaqay xildhibaano cusub isla markaasina asigoo jooga magaalada gaalkacyo ayaa soo baxay laba madaxweyne ayay yeelan doontaa laba baarlamaan ayay noqon doontaa maamulka galmudug isla markaasina xaaladdu aad u kacsan tahay guddiga doorashooyinka sida lagu sheegay galmudug ee uu magacaabay madaxweynaha galmudug axmed ducaale geella xaaf ayaa soo saaray liiska baarlamaanka labaad ee galmudug cusub isla markaasina kaga dhawaaqay magaalada gaalkacyo si kastaba ha ahaatee ayagoo ku jibanayo dhuusamareeb wixii ka dhacay xildhibaanada liiskooda la shaaciyey ee garabka madaxweyne xaaf ayaa gaarayaa 68 xildhibaan kuwaas oo qoraalka lagu sheegay inay soo xuleen odayaasha rasmiga ah ee saxiixayaashii beelaha galmudug isla markaasina galmudugtii hore ka tirsan warqadaha lagu shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee garabka madaxweyne xaaf ayaa lagu caddeeyey magacyada xildhibaanada iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan liiskan cusub ayaa goor dhow loogu dhawaaqay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug oo uu ku sugan yahay madaxweynaha waqtigii xileedkiisii u dhammaaday ee galmudug axmed geella ducaale xaaf ayaa islamarkaasina raallahaad ayaa isla markaasina si weyn ugu soo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya faragelinta ee ka wada dhuusmareeb waxaana xusid mudan in magaalada dhuusmareeb ee ku socoto dhismo maamul howlgaleen baarlamaankiisu kaas oo ay garwaaqsadeen dowladda federaalka soomaaliyana halkaasi ay ka diiwaangeliyaan maamul galmudug ay adeecsan yihiin dowladda dhexe balse xaaf ayaa aada u qaadacay howlaha ka socda dhuusamareeb isla markaasina sheekadii kismaayo aheyd ka bilaabay magaalada gaalkacyo iyadoon la filayo in halkaasi madaxweyne uu kasoo baxo dhuusamareeb madaxweyne ay kasoo baxaan si kastaba ha ahaatee liiska guddiga doorashooyinka maamulka ayaa lasoo saaray isla markaasina lasoo bandhigay beelaha ay kasoo gala jeedaan oo aada u tiro badan si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa washwash ah oo meel dhexe ayay maraysaa dhinaca kale al-shabaab ayaa iminka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday marka iyo dagaal culus oo ka socdo caawa fiidkii wararka aan ka helayno magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellaha hoose ayaa sheegaya in dagaal toos oo xilligani ka socdo kadib markii ay weerar culus ku soo qaadeen dagaalyahanada ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina weerarka uu khasaaradeliyey weerarka ayaa goor dhow ka dhacay al-shabaab ay ku qaadeen magaalada marka ayaa ku bilowday qaraxyo aada u culculus oo lagu sheegay in ismiidaamin kuwaas oo ka dhacay fariisimo ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin xaafadda ruusiya ee dhacda dhanka bari ee magaalada marka qaraxyada waxaa xiga weeraro dhowr ah oo jiha ah oo dagaalyahanada al-shabaab ay kusoo qaadeen kuwaas oo kusoo qaadeen magaalada waxaana haatan marka ka socdo dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan isla markaasina dhawaqa rasaasta iyo qaraxyada laga maqlayay dhammaan inta ku deehan tahay marka cadday weli lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda gudaha magaalada waxaana aada u kacsan xilligan xaaladda magaalada marka isla markaasina iminka qaraxyada ay socdaan si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa maadaama halkaasi uu qaraxyada iyo ismiidaaminta ay si weyn ugu socoto si kastaba ha ahaatee halkaa naga daawanaysaan waa calaamadaha media fadlan nala joog oo subscribe saar oo gambeelkad furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale war iminka soo dhacay faahfaahino ayaa kasoo baxayo weerarka caawa ka dhacay degmada marka isla markaasina iminka ayaana arkaynaa wararka iska soo daba dhacayo dagaalyahanada al-shabaab ayaa salaadii makhrib ee caawa kadib waxay weerar kusoo bilowday qaraxyo ku qaadeen magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellaha hoose isla markaasina faahfaahinta iminka soo baxayso wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno marka waxa ay sheegayaan ciidanka xoogga dalka ay ku sugnaayeen magaaladaasi ay iska caabiyeen weeraradii ay kusoo qaadeen ururka al-shabaab isla markaasina dib u jibiyeen al-shabaab ayaa dhowr jiho kasoo weerartay magaalada wuxuuna dagaalkan xooggiisu ka dhacay dhinaca bari ee magaalada gaar ahaan xaafadda buula bacaad ruusiya kawaanka malayga iyo goob kale oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guudada 14 Oktoobar isla markaasina aada u hubaysan dadka ku sugan magaalada marka ayaa noo sheegay in goor dhow uu joogsaday dagaalka haatana rasaas goosgoosa ay laga maqlayo qaybo ka mid ah magaalada gaar ahaan goobihii lagu dagaalamay taas oo ridayaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya isla markaasina halkaas laga maqliyey sida ay sheegeen goob joogayaal ku sugan magaalada marka kooxihii weerarka soo qaaday oo markii hore dagaal ku galay qaybo ka tirsan magaalada marka
ayaa dib ugu laabtay kadib markii ay iska caabin kala kulmeen oo xoogan ciidanka militeriga Soomaaliya ee kuwtada 14ka Oktoobar kuwaas oo ka howlgalay degmada Marka iyo tuulooyinka hoostaga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi ayaa weli la ogeyn inta uu dhan yahay faahfaahina kama bixin karno saraakiisha hogaaminaysay ciidamada caawa lagu weeraray magaaladaasi ilaa iminka wax hadal kama soo jeedin si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo dabin doonaa ilaa caawa wararka isa soo xiga ee ka soo bixi doona ayaa daawad doontaan halkaa naga daawanaysaan waa calaamada media fadlanala joog dowladda Soomaaliya oo sifo sharci darro ah u maareynayso doorashada guddoonka golaha shacabka islamarkaasina lacag badan ku bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hantida qaranka si qaldan ugu isticmaalaysa doorashada galmudug waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaanada cusub ee galmudug la dejiyey hotel qaali ah islamarkaasina laga shakisan yahay cid waliba oo loo arka inuu codkiisa meel kale dhiibi doono ayaa si farsamo leh loo adeegsanayaa xildhibaanada maamulka cusub ay kusoo baxeen islamarkaasina ah xildhibaanada cusub ee 89 qofood ayaa rajada laga leeyahay aad u weyn tahay islamarkaasina sidii qoor ay u dooran lahaayeen xildhibaanadan ayaa lagu wargeliyey inay doortaan musharax ay wadato oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda axmed cabdi kaariye qoor islamarkaasina cidii ballanta ka baxday hadhow muqdisho lagu qoorqabo doono sababa ha ahaatee qorshihii ugu dambeeyay iyo maleegyadii ugu dambeeyay ayaa la wadaa tiro aan badnayn oo xildhibaano ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kaga shakisan tahay inay khiyaano u wadaan islamarkaasina aysan codka siin musharaxa filla Soomaaliya ay wadato kuwaas oo cadaadis xoogan la saaray islamarkaasina hanjabaadii ay la socoto goobaha xildhibaanada shaqsiga ah u codeynayaa ku qoran magaciisa ayaa lagu dhajiyey kaamirada qarsoon taas oo loogu golleeyahay in looga hortago khiyaano ay sameeyaan xildhibaanada madaxtooyada lacagaha ka qaatay islamarkaasina shaki badan ay ka qabto si kastaba ha ahaatee waxaa la leeyahay qaarkood ayaa kaamiroon lagu dhajiyey kaamirooyinka qarsoon meelaha ay degan yihiin islamarkaasina la eegayaa bal khiyaanada ama shirarka ay ku jiraan islamarkaasina haddii balanyo qaadyo kale oo buga ay sameeyaan doorashada galmudug ayaa meel xasaasi ah maraysa waxaana dadka siyaasadda u dhuunduloola ay sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysanayso doorashada galmudug ee madaxweynaha soo socdo maadaama lacag badan ay isticmaalayso iyo hanjabaadiyo awoodda qaranka islamarkaasina xildhibaan lacag qaatay islamarkaasina la yidhi haddii aad naga soo horjeesatid ogow inaad muqdisho si nabad ah ku joogi doonin codkaaganasi waxaa macquula inuu codkooda dhammaan dhiibo dowladda Soomaaliya ayaa awoodda dalka iyo lacagta dalka ku tagrifalaysa islamarkaasina rabto dandeeda inay ka gaarto maadaama qorqoor ay wadato guddoomiyihii baarlamaanka cusub ee galmudug oo maalintii jimcaha ahayd lagu doortay magaalada dhuusamareeb kuwaas oo ay soo baxeen shaqsiyaad ku xidhan filla Soomaaliya islamarkaasina maadaama ay nabad iyo nal ku guuleysatay guddoomiyaha kursiga baarlamaanka islamarkaasina waxaa macquul ah inay ku guuleysato madaxweynaha soo socday galmudug maadaama awood ay sheeganayso wixii wara kusoo kordhadaawadiya dib ayaad ka daawan doontaa calaamada media fadlanala joog dhinaca kale ciidan kasoo goostay Puntland oo lagu soo bandhigay Lascaanood islamarkaasina si weyn usoo dhaweeyeen maamulka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo bandhigay ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen maamulka ay awood wiiq waxaa la yidhi maamulka ay ood wadaag yihiin ee Puntland islamarkaasina halkaas lagu soo dhaweeyey ciidankan oo kasoo goostay ayaa tiradooda Soomaaliland ku sheegtay ilaa 30 askari oo ku jiro taliyihii hogaaminayay islamarkaasina guudadaasi watay mas-uuliyiinta Soomaaliland ayaa sheegay in ciidanka soo goostay ay ka mid ahaayeen ciidamada Puntland ee ka howlgala deegaanada Buucama oo ka tirsan isla gobolka Sool iyagoona xusay in wixii hadda ka dambeysa ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Soomaaliland islamarkaasina si wanaagsan loo maarayn doono taliyaha ciidamada kasoo goostay maamulka Puntland ayaa ka warramay sababaha ay go'aankan u qaateen oo uu sheegay inay yihiin dhibaatooyin iyo faquuq ay kala kulmeen maamulka Puntland oo hogaamiyey madaxweyne Saciid Dane isagoo u mahad celiyay maamulka Soomaaliland ee kusoo dhaweeyey Lascaanood islamarkaasina sheegay in si wacan loola dhaqmay Puntland kama weli Puntland maysan ka hadlin arrintani balse labada maamul ayaa waxaa ka dhexeeya loolan iyo muran la xiriira gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaag oo maamul walba uu goonidiisa uu sheeganayo inay ciidamo kasoo goosteen ma aha markii ugu horreysa ay ciidam noocaan oo kale soo goosteen labada dhinac ayaa inta badan soo bandhigi jiray ciidamo soo kala goostay halkaa naga daawanaysaan waa calaamada media fadlanala joog xog xasaasi ah waare madaxweyne waare iyo lafta gareen oo cabasho u gudbiyay dowladda federaalka Soomaaliya xog ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Hil Shabeelle ay muqdisho u yimaadeen cabasho ka dhan ah dowladda Soomaaliya islamarkaasina la soo shacbixi doonto maanta ama berrito ama waqtiga soo socdo
xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dhinacyada ay baydhabo isaga wareysteen dhibaatooyinka ay ku qabaan lacagihii ay heli jireen ee maamul goboleedyada loo marsiiyo bangiga dhexe iyo wadashaqayntii xukuumadda oo aad u liidatay islamarkaasina muddooyinkii gaabatay. Sidoo kale dhinacyada ayaa ka cabanaya in aysan dhaqangelin heshiisyadii wadashaqaynta oo dhex maray xukuumadda iyo labadan maamul goboleedyo, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen fulinta mashaariic dhismo, shaqo abuur, iyo in loo tababaro ciidamada daraawiishta iyo booliis ah, islamarkaasina gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya ka gaabisay. Wararka ayaa sheegaya in labadan maamul oo ay ku soo food leedahay doorasho guud oo hir shabeelle ah iyo midda baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ayaa isku afgartay in ka hor arrimahaasi ay cadaadi saaraan dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhaqangeliyo heshiisyadii ay gaareen dhinacyadaasi. Kulankoodii baydhabo ayaa la sheegay in ay isku raaceen dhowr qodob iyo barnaamijyo horumarineed oo ay isugu jiraan oo ay isku marsiisanayaan mashaariic dhismo iyo shaqo abuur. Haddii ay fulin waayaane ay caddayn doonaan oo yidhi in xukuumaddu ay diidan tahay wada shaqaynta maamuladaasi maadaama ballamihii ay ka baxday. Labada maamul keliya ee maamul goboleedyada la shaqeeya dowladda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in aysan hadda sidii hore ahayn oo ay tabashooyinka hoose ee ay jiraan islamarkaasina cabashadoodii iminka soo ay rabaan in loo xaliyo. Xubno ka tirsan hir shabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in la filayo kulamo ay dhex maraan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo dhinac ah, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha hir shabeelle oo dhinac ah, islamarkaasina arrimaha taagan halkaas lagu falanqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay taagan yihiin islamarkaasina in dowladda federaalka Soomaaliya ay mashaariicdii noo ballan qaaday ay fuliso.